اللهي عليكم في نمونا اكسن خيارتنا ميل كسته وا جوقتان كوسو دواد اخبار بالجمله اي ولي بوركي او غدنبه دنيدا كوبدا عاغته وهدان او كلااد كغه بارتين بارتينا وحيابات وحيسه بدن بان ان كوغو سو ورين دونا استمر كانا ان كوغو سو غدبن دونا هديات كو عصبتا دا ودا فضل سبسكرايب نو سر سي شير غره صاحبدينا لو وداغا دمانتي ملايين او غدير غليا ابد ما سنتين سياد او خرنتين بارتينا دنيدا عيارها تيو aanu ku bilownayna adiga kubadda cagta ee Chelsea wiilka ka tirsan ee Jorginho iyo loo saadaalinay inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or ama xitaa ilaa iyo maalmaha ugu dambeeyay uu la tartamo xidiga Lionel Messi. Haddaba ninkii ugu dambeeyay u saadaaliyay wuxuu noqonayaa tababarihiisa xulka qaranka waddanka Talyaaniga Robert Mancini. Waxa uu sheegay waajib inay tahay inuu ku guuleysto ninka markaasi Jorginho, maxaa yeelay wax kasta uu ku guuleystay buu yidhi, isla markaana way dadaaleen Messi. xidigaha kale Benzema iyo waliba kuwa kale waa cajiib u leeyahay, laakiin isagu waa waajib. Jombeha buu ku guuleystay, xulka buu la guuleystay, wax walba uu helay. Sidaas daraaddeed isaga ma jirto cid ka mudan, waalibay noqon doonta haddii markaa aan abaalmarinta la siinin. Sidaas buu ku cabiray mar uu isagu ka hadlayay ninkii ahaa Robert Mancini. Neymar Jr waxa uu gelgelay dunida kubadda cagta kadib markii la arkay ninkan oo isagu ku hadlaya wax maskaxda aysan gelinin. Marka la eego laacib sidiisa oo kale waa laga filayay, waxa uu isagu tilmaamayay inuu gibihanba iska casili doono xulka qaranka waddanka Brazil. waxa uu sheegay koobka dunida ee qadar lagu qaban doono inuu noqon doono kiisa ugu dambeeya, isla markaana halka waayihiisa uu ku hakin doono. waqtigaasi waa la yaaban yahay xidigaha qaarna iyagoo 37 jira ilaa iyo ku dhawaad 40 sano ayaa laysla tegi doonaa, isla markaana waxay doonayaan kan kale inay gaarsiiyaan haddii bay isku dayeen. maxaa yeelay Neymar waqtigaasi 30 sano isagoo jira ayuu tegi doonaa waddanka qatar si koobkaas uga qayb galo. waxa uu sheegay inay adkaan doonto inuu sii wado, isla markaana koobkaasi wuxuu yidhi ma garan karayo caqliyadda iyo waliba qaabka sidaasi ah inaan ku sii wadi karayo, isla markaana aan ku gaari karayo sanadka kale ee marka 2024-ka. iyadoo suuqa kala iibsiga kaliya uu naga xigo 2 bil iyo xoogaa, ayaa la tilmaamayaa iyaduna in lasoo saaray shax xoogana laga sameeyey xidigaha bilaashka lagu heli doono. ma sahlanaan doono marka laego inaad aragtid xidigo cajiiba oo iyagu shax laga sameeyey, isla markaana fursad loo heli doono in lasoo qaato weliba qaab bilaasha lagu soo qaato. waxaan kuu sheegayaa 11 xidig oo bilaashaad ku soo qaadan karaysid shabakada Mirror ee waddanka Britain ayaa shax ka sameynaysa. goosha waxaa la geliyay Onana oo ka mid a golhayaasha cajiibka isla markaana macquulka. Inter Milan ayuu heshiis la gaaray, bilaash baa lagu qaadanayaa, laakiin lama dhammaystirin heshiiskaasi. Sergio Aurier nadiga Valerial baa lagu sheegayaa isaguna dhammaystir buu baahan yahay heshiiskiisa. ima Rodiger iyo Trawiski karo Trawiski waxaa lagu sheegayaa isaguna aadi doono Newcastle, safkaasina uu isagu qaban doono. nadiga kubadda cagta ee Chelsea wiilkadaas Balakueta isaguna waa ka dhammaan doona heshiiska, isla markaana cusboonaysiin buu u baahnaan doonaa. qadka dhexe calaamad su-aal baa ka taagan xidigahan haddii bilaash lagu heli doono xitaa weerarka. macnaha haddii kooxii ay qaadatay inta xidigan kuu sheegayo ee bilaashka uma baahan doontaba xidiga kale suuqa lacag inay u geliso, maxaa yeelay qadka dhexe waxay ku haystaan Paul Pogba, maajiga wiilka cajiibka, weli heshiis uguma darin kooxda kubadda cagta Manchester United. weliba waxaa la tilmaamayaa in adigan uu sii joogi doono inkastoo ilaa hadda heshiis rasmi aan laga gaarin. Pedri waa laacib kale oo kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaa la tilmaamayaa heshiis inuu ugu darayo Barcelona, laakiin isaguna ilaa hadda ma dhammaystirin. Frank Cassie wuxuu caddeeyay kooxda kubadda cagta AC Milan inuu ka dhammaan doono, isla markaana waqti kale uusan kooxdan ku lumin doonin. geesta kale Mbappe waxaa la tilmaamayaa isaguna inuu ka tegi doono kooxda Al Malakina uu dooran doono, laakiin ilaa hadda qaabka ugu baxayo wax walba way isbedeli karayaan. Suarez isaguna waa laacib kale oo bilaash kaga tegi karaya kooxda kubadda cagta Roji Blancos. ku darso Lorenzo Insigne waa laacib kale oo Barcelona iyo weliba naadiyo dhowr ay doonayaan oo Chelsea ka mid tahay, Napoli buu ka imanayaa. wiilka Suarezna waa ka. sidaas bay noqon doonaa 11 xidig isla markaana bilaashka lagu heli karayo. ninkii ahaa Marco Alonso waxuu ka hadlayaa wiilka cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay keensatay, laakiin fursadda kala ninka la yidhaahdo Saul wuxuu kusoo dhibtooday kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. haddana macquul maaha ninkan kursiga kaydka isagu linta inuu ku cabo garoonka Stamford Bridge. lama cadeyna ninkan qaabka loo haystay, weliba xitaa inta badan macalinku waxa uu isagu go'aan ka gaaraa xidigaha mustawahooda cajiibka ee fursadda la siin karayo. laakiin Marco Alonso wuxuu qabaa fikir ka duwan kuwa ay aaminsanyihin cushaaqda kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. wuxuu leeyahay ninkan waa laacib cajiiba,
sidaas daraaddeed saxiixan wuxuu noqon doonaa mid ka mid a kuugu fiican ee blues ay la soo wareegtay sannadihii markaasi ugu dambeeyey. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi, anigu waan ku kalsoonahay waxa garoonka gudihiisa wiilkan uu ka sameynayo, mana sahlana markaasi fursad in la siiyo, ee islamarkaana waqtida soo aadan ayaa markaas isagu soo muuqan doonaa buu leeyahay. Emma Gillin Johnson waxa uu isagu usoo ciyaaray kooxaha Liverpool iyo Chelsea, islamarkaana wuxuu ka hadlayaa mid ka mid a xidigaha laysku haysto waddankaasi Britain. Waa wiil mowhibadiisu cajiibay tahay. Ingiriiskuuba hoos akademiyadahooda uu ka soo baxay, kadibna kooxaha hoosey buu usoo ciyaaray. Wuxuu isu dhaafay min Ingiriis ilaa iyo markaa Jarmal Dortmund ayuu ka degay. Waana waxa keenay marka wiilka in la yidhaahdo wax badan ma samayn karayo ama xitaa shaki la geliyo. Laakiin wuxuu maray waddadii Jadon Sancho, weliba waddada aad buu u furay wiilka. Rag fara badan oo Ingiriisa oo daayara ayaa kubadda iyo markaa Jarmalka tagay si ay uga hormaraan, taasoo ku tusinaysa Jarmalku wax soo saarkiisu inuusan sahlin markay timaado xidigaha daayarada. Jude Bellingham hadda Liverpool inuu ku biira ayuu mudan tahay buu qabaa. Ninka Gillin Johnson wuxuu leeyahay, wiilkan waa in Liverpool isagu ku biira ama xitaa ugu yaraan Liverpool ayuu aadi doonaa. Haa, wuxuu yidhi, sababta nadigan waa cajiib buu yidhi, baahi bay u qabtaa, isaguna baahi buu u qabaa. Marka la eego ninka Klopp, horumar weyn buu ka samayn karayaa buu yidhi. Masalana iyadoo xidigahaasi ay gelisayn adiga kubadda cagta ee City suuqa, weliba xitaa Liverpool xilyeereedkan ay ahayd ugu yaraan laba xidig ama xidig qadax iyadoo inay soo qaadato, haddana kuweedii bay totoosaday ee kula dagaalaya bay kuleedahay. Marka Jurgen Klopp macalinka macalin dhaafay ayaa lagu tilmaamayaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona madaxweyne ku-xigeenkeeda ninka Rafael la yidhaahdo si cad buu kaga hadlayaa haddii ay la soo wareegi doonaan Erling Haaland, mashaakilka dhaqaale ee kooxda, dhibaatooyinkii kala duwanaa ay ka dhaxleen Jose Maria Bartomeu, heshiisii cusboonaysiintii la doonayay Lionel Messi, iyo weliba qaabkii u fashilmay intuu waa ka sheekeynayaa. Wuxuu yidhi, xal baan raadinaynaa. Islamarkaana waxaa la yidhi, Haaland miyaad la soo wareegaysaan? Wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican buu yidhi. Barcelona waxay doonaysaa laxibinta noocaasi ah, islamarkaana mar walba qaabka baan ku dadaalnaa. Laakiin wuxuu yidhi, waxyaaba badan waa jireeno sidii hore anagu uma maarayn doono, maxaa yeelay iyagu laacibiin aysan soo qaadan karin oo aysan eegin, ayay mushaarad waaliya siinayeen. Islamarkaana waxa uu yidhi, mashaakil ayaa ka dhalanaya, annagu ma samayn doono buu yidhi. Waqtigana munaasab maaha inaan la soo wareegno Erling Haaland, gacan bay ka taageysaa Barcelona Erling Haaland. Markaa Rafael sidoo kale Messi iyo weliba waalidkii qaabkii gacanta isula tageen buu isagu ka hadlay. Laakiin haddana dab buu kushubay, wuxuu leeyahay dabkaasi biyo baan ku shubayaa oo sheekadu aad uma dheeraan. Geesta kale, naadiga Newcastle shabakada Mirror waddanka Britain waxay soo bandhigaysaa 11 xidig ay la wareegi karayaan. Ninka markaasi Dubravka ayay goosha u gelinayaan. Ninka markaasi Mukele la yidhaahdo, Tarowski iyo weliba Eric Bailly ayaa markaa difaacida la siinayaan. Richie, Shelvey, Van de Beek, Willock, Saint-Maximin, Martial iyo weliba Lingard ayaa lagu bilaabi karayaa suuqa January ee soo aadan naadiga kubadda cagta Newcastle. Naadigan waxa uu doonayaa markaa sanduuqa maalgashiga Sacuudiga in ay ka duwaa markaasi naadi doonaysa kaliya Premier League inay sii joogto, naadi u tartamaysa koobabka, isla markaana rabta inay ku guuleysto. Marka la eego sidaas daraaddeed, waxaad arki doontaa Newcastle oo ka duwanaan doonta sannadaha soo aadan, laakiin hadafka sannadkan wuxuu yahay sidii Premier League usii joogi lahayd, isla markaana laba saxiix oo loo geyn lahaa January, isla markaana kooxdu loogu ilaalin lahaa. Geesta kale waxaa la tilmaamayaa Steve Bruce isagu inuu noqon doono macalinka xulka qaranka waddankaasi Norway, iyo weliba macalimiin kale oo loo tilmaamayo kadib markii la sheegay in gebi ahaanba uu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Newcastle. Macalinkan durbu waxaa loo sharaxayaa meelo kale kadib markii la sheegay naadiga kubadda cagta Newcastle inuu macsalaameyn doono. Waxaanu filaynay in macalimiin dhowr ah oo isagu ay ka hormari doonaan, laakiin maysan dhicin. Toddobaadka soo aadan ayaa la tilmaamayaa sanduuqa maalgashiga Sacuudiga si rasmi isagu inuu u go'aamiyo ninkan, isla markaana xilka uga tuuro. Wararkan oo Ingiriiska warbaahintooda lagu faafiyey ayaa waxay sheegayaan xad in loo yeelayo waayihii Steve Bruce, isla markaana sii joogista kooxda kubadda cagta Newcastle. Inkastoo ay adag tahay xilyeereed barkii inaad macalin ceyrisid, isla markaana maamulka aad ku cusub tahay, waxay ahayd mid ka mid a qaladaadka ugu waaweyn ay galayaan, sababtoo ah iyagoo mashruucoodu si toos aan u diyaarin, ugu yaraan macalinkan waa u garanaya waxyaabaha hoose ee kooxda. Sidaas daraaddeed, ilaa iyo xilyeereedka inuu sii hayo waa waxa ugu muhiimsan. Laakiin hadda inaad burisid oo Brendan Rodgers baa keenayaa tiraahdeed, waa halisa runtii sida kelmaddu macnaha u leedahay. Darren Plant, ninkii markaasi u ciyaaraya kooxda Manchester United Ajax aabihii, ayaa weerar adag ku qaaday kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxa uu weeraray macalin Ole Gunnar Solskjaer, wuxuu ku tilmaamayaa koox aan lahayn shaqsiyad, ruux iyo huwiye la'aan, isla markaana qaabad u garata aadan garanaynin. Macnaha ninkan wuxuu ka yaaban yahay, isla markaana uu kala garan laayahay koox haysata xidigaha cajiibka ah, haddana uusan garanaynin falsafada haysata Manchester United intee loo raaca buu leeyahay. Ha, Manchester maxaa loo raacaa? Sima ma weerar difaac bay ciyaartaa, ma weerar bay ciyaartaa, ma kubaddee bay ciyaartaa buu leeyahay.
ilaa hadda waa la kala garan laaya in adiga kubad meel lagugu soo hagaago waa la gartay, ama difaaca lagugu soo hagaago, ama kubadda xafidan lagugu soo hagaago, ama xitaa lagugu soo hagaago kubad weeraro la yaqaano marka. Laakiin intuba lama hayo. Dani Blind wuxuu leeyahay ma jiro qorshe taktik kooxdan, wuxuu yidhi kooxdan xitaa ma samayn karayso cadaadis inay saarto kooxaha ka soo horjeeda. Marka wuxuu leeyahay koox liidata isla markaana aan xitaa la garanaynin afkaarteeda, ayuu ku tilmaamayaa Solskjaer ayuu kabaha la dulmarayaa markaasi. Xubinta wararkeena ayaan ku sii jirnaayo, waxaan ku sheegayaa ninkii Neymar isagu dhowaan inuu sheegay in isaga oo markaa 30 jir ah koobka dunida ugu dambeyn doono 2022-ka. Laakiin waxaan ku sheegi doonaa xidiga cajiiba koobka dunida inay ka qayb galayaan, ma sahlana xidigahaasi. Waxaa ka mid ah ninka cajiibka ah Zlatan Ibrahimovic, koob iyo 40 sano isagoo jira. Haddii waa 40 sano ayuu isagu tegi doonaa, isla markaana uu dooxa iyo weliba waddankaasi qatar kaga qayb geli doonaa koobka dunida 2022. Sida ugu yaraan qorshaha uu yahay ninkan, qorshihiisa waaba sii sheegtay. Wuxuu yidhi aniga 30-ka marka haddaan gaaray kan ugu dambeeya ciyaaraya, kadibna gabdhahiga iska bursanayaayo markaa doona buris ayaan iska gelayaa buu leeyahay. Saas buu isagu qabaa ninkii Neymar ahaa, shaqo kale ma qabo. Dadkina waxay leeyihin 30 sano ku ciyaaraya, 40 sano baa lagu ciyaarayaa. Ka waran 2 koob adduun oo hadda dhiman ayaa uu isagu ciyaari karaya marka la eego Zlatan Ibrahimovic da'diis haddii uu eego. Laakiin Neymar Zlatan ma noqonayo, walaa xitaa Zlatan ayaan noqonaynin Neymar Junior. Geesta kale, abaalmarinta Ballon d'Or-ka waxaa la tilmaamayaa rag fara badan inay ku tartami doonaan. Messi wuxuu ka mid yahay ragga ugu nasiibka badan sanadkana, loo saadaalinayo abaalmarinta inay ku guuleysan karayaan. Way shaqaysteen, dood kama taagna raggaasi, way kala nasiib badan yihiin, way kala calaf badan yihiin, way isku markaasi doonayaan inay ku tartamaan, laakiin way kala dadaal badan yihiin. Haddii markan uu ku guuleysto Lionel Messi abaalmarintii 7-aad, waxaa leeyahay Messi Dior ha laga dhigo, magacaba ha laga bedelo sida kelmaddu macno u leedahay. Ma jiro magac kale oo loon Spain ayuu aan ahayn. Abaalmarinta Ballon d'Or-ka waa la tilmaamayaa Messi Dior ha laga dhigo, sababo dhowr oo jira awadeed. Macnaha abaalmarintan 7 jeer isagu inuu xidig qaato waa waxay adag tahay inaysan saaranayn, waa wax adag xitaa marka la eego Ronaldo oo 5 haysta inuu isagu jibiyo. Sababtu waa Ronaldo, imisa ayaa u dhiman? Sidoo kale Ronaldo ma caawinaysaa Manchester United, sababtu waa kooxda uu tegey ma aha koox markaasi waqtiga hadda xaadir u ah inay u tartanto, ama xitaa Ballon d'Or-ka xidiga jooga iyagu ay ku guuleystaan. Mana aha tii Ferguson 2008-dii, sababtu waa macalinka jooga ma aha Ferguson, walaa xitaa ma aha mid u dhow macalinka kooxda kubadda cagta Burnley oo ugu yaraan waxaan u garanaynaa qaab ciyaareedkiisa. Salaamullaahi calaykum.